Waxayga waxa la yiraahdaa Cabdinuur Hussein oo ku magac dheer oo leh waxaan ahay duqa magaalada ama madaxa manashibiga ee magaalada bartay wajir waxaan rabaa inaan wax ka taabto arinta walaalkay MCA ga township maanta uu ka dhawaajiyay oo baraha bulshada aan ku aragnay nasiib darro waxa weeyaan maanta taragtadii ama cagaagafkii county-ga oo ka shaqeynaysa dam site-ka smashii qashinka lagu qubay inuu maarta asagii inuu dad yar soo ogatay oo maarta uu qalalaas uu nageliyo haddana press statement uu ka bixiyay uu yiraahdo meesha wax laga qabanahay malaha arintaa aad baa looga ficnaa inaan annaga sijiidnana ma rabna qalalaas iyo dhibaato madaxas gashanaysa annaga shaqo maanta nooma aha waayo arinta maanta na soo food saaran oo roobka nahaya maanta alxamdulillah ha laakiin roobka maanta nahaya na soo food saaran waxay maartay ay turjumaysaa in maarto inaan garba isqabsanna gacmaha isqabsanna dowlad iyo mana siyaasi iyo culimadiin waxay ahaato inaan iswada qabsanna oo si dadka lagu badbaadin lahaa maarta aan ku samayn dam site-ka waa hal meel leh oo maartay magaalada ka mid ah shaqooyin fara badan magaalada ka socda oo drainages aan sameynaynaa magaaladan saddex MCA bay qabtaa waa Berri Township iyo waxaa jira MCA-gan Barwaaqo aad baan ragga kala soola shaqeynahaynaa iyo wixii weliba MCA-yaasha meelaha kale ka shaqeynaya magaaladan nadaafaddeeda iyo biyaha sidii xaafadaha looga bixin lahaa ilaa maanta oo weliba axad ah MCA baan la joognay oon la shaqeynaynay oo maarta dadweynahan maarta u gargaaraynay ma ficinna maartay inaad maartay arrinteen ay noqoto uun qof fiirsanayaan wixii uun dhibaato ah wixii fiican aan shaqeyn bil iyo bar ku dhowaad baan ka shaqeynaynaa magaaladan intii naloo imaaday hataa intii naloo imaaday nimanka hataa wariyaha qaarkood oo hadda qaarkood meelaha wax ka soo duubayeen intay noo imaadeen namayna dhihin wariyaha wax badan baad fiican baad haysiin oo ayna soo saareen mana soo shaciyeen maan arkin inay maartay midiyaga si xun loo isticmaalana waa laga fiican yahay midiyaga waa xibin aad muhiim u ah ficinina in loo isticmaalo loo baahan yahay wixii xumaan oo maartay la iska hagaajinayana way fiican tahay laakiin xumaanta uun yaa la fiirin wixii fiican aan aragna markii qof la soo doortay uu yahay qofkana waxaa loo baahan yahay labada dhinacba asaga naftigiisa maxaa yeelay maanta intaan orday ana magaaladan aan ku dhex jiray because hataa magaaladan wajar kama bixin afar bilood hadda magaaladan baan dhex orday intuu yimaado walaalkay hal maalin meeshan aan wax iskala qabannay muu dhihin haddii aan u fiiriyo MCA-yaasha labada kale oo magaalada joogaan oo 24/7 aan xiriirina dowladdan governor axmed cabdulaahi shaqo badan bay dam site ka qabatay meel iska bannaan oo waxay ahaan jirtay weligeed xoolaha iyo dadka iyo iswada dhex boodayeen maanta alxamdulilaahi qarash oo intaas milyoon ayaa ku baxday waa la diray waa la nidaamiyey hadda caafimaadka dadka maaratay isbeddel baan ku aragnaa maxaa hadda buulacalimcow oo khatar horaan ugu jirtay maadaama hadda la diray sida hore ma aho waa meel nidaamsan oo har albaab leh oo albaabka nin wardiye mas qof wardiye uu jooga intaasna lacag badan baa ku baxday lacagta markii lagu bixinayo dadka lama waalneen qarash baa ku baxay qarashkaas maxay ahayd dad aan badbaadinna aan iska nidaaminna wasaqdan ayay ahayd markan shaqadii dowladda intaa qabatay qashin yar isku xaaqis may kari waynin waaban wadnay maxaaba qalalaasana loo gelinaya xoogaa maartay siyaasa inaan waxba aan gelina annagoo maartay isticmaalayna dadweynaha oo liis alleh hol laba iyo saddex afar oo lasoo wadanay waa laga fiican yahay waxaan u baahannahay inaan gacmaha isqabsanna maanta yay noqonin xagga xumaatada inaan ka shaqeynin maanta waa laisku wada baahan yahay dadweyne oo dhan waa laisku baahan yahay habeen iyo maalin annaga waan shaqeynaa sabti iyo axad iyo hataa ma kala lihin marka waxaa loo baahan yahay inaan isla wada shaqeyno waxaa la yidhahdaa political mileage oo qofka uu siyaasa ahaan u isticmaalaya damsite yay naga noqonin aan noqonna dad isqabsaday waqtiga ilaa roobkan waxaan laga baxay aan garbaha isqabsanna dadweynaha sida wax u tari karnaa u tarna annagaaba roob iyo dhibaato kale nasoo maaratay culayskiisana saaran inaan haddana isqaqabsi iyo siyaasa beena hal iyo laba meelaha oo maaratay tirikuteen oo maaratay laga fiican yahay inaan maaratay iska ilaalina aad ay u fiican tahay walaalkay mahad waxaan leeyahay wixii xun ood aragta iyo wixii fiicanba labadaba noo keen wixii xun hasii daynay wixii fiican oo magaalada aan ka hayna oo wordkaada ku saabsan naftigeeda banaan ku soo bixi adoo ilaahay ka cabsanaysa yay kaa noqonin un walaalkay mahadow qof adoo ujeeda mase qof kale ujeeda mase laba qof ujeeda maaratay dadweyne kule in loo cambaareeya iyo wasaarad loo cambaareeya mase dowlad idin loo cambaareeya inaga noqonin
ee walaalo subax noimaa wixii ku saabsan ee hadda waxaan ii sheegaya damsite waa laga shaqeynaya masquuliyi adduun baa wali loo saagajin waa meesha iyada shaqo fiican baan aan ka wadna oo la habay wili silig baa kor laga saaray derbiga la wareejiyay waana qariib oo taqriban 1.7 km square waa qariib 2 km ku dhawaad wareejiskiisa oo qarashka dawladda ay ka gashay waana la sii hagaajin rabaa waan sii habeyn rabnaa meesha iyada oo meel muhiim ayay noo tahay ee siyaasada yar oo ma arday waxba aan noo tirayni oo tira ku teenta oo ma arday dadka uu wax dhaga qaybinays aan iska ilaalinay wixii qof oo qof kale u qaba ha la soo baxa banaanka la imaado hadhaa walaalow saas isaas ma aha saasan rabaa laakiin yaa lagu daba gabanin ee meeshana xun iyo meeshana xun ee dadkan soo kacin waxa ay lagu daba gabanin qofka banaanka u soo bax wixii xumaato uu arkaa hasheega qof kale wax kale u qabana banaanka soo dhiga laakiin yaa lagu soo gabanin ee dam site iyo arrimahan yar yar waxa ay la dam site sida hadba aan oo shaqeynayna salota iyo dhulka guli aan ka shaqeynayna inta arkaa magaalada ka shaqeynayna anaga sida daawo u sheegay afar iyo shan bilood aan magaalada kama bixin magaalada ma dhax urdaayo oo taragtay iyo habeen iyo maalin maanta waxa hadda sidana u shaqeynayna markan ficinadayne asoo sheegay ma arkin mashmuuq walaalahay way mahadsan yihiin labada nin oo MC-yaasha magaalada ku jiraan iyo dadweynaha iyo MC-yaasha kala dhanba iyo culimadiinka iyo waxyaalahan kulli baarasha iyo markan jangaada waxaan qabanayna oo qaar ka township aan ka soo qabanayna hata nooma soo dhexay waligaa maxaa dhacay marxumaato maan fiirina walaalkay imahad waxaan leeyahay walaalow telefoonkayga waad haysataa waan haystaa wixii dhibaato jirta noola imaawo xagga municipality laakiin iyaga naga noqonin siyaasad damsite iyo dhinaca laiska soo galay kaalay soo baxa oo dadweynaha kaala wax nagala qabo township meelo badan aan biyo ka bixinay kalfadskii wixii kulli baan hagaajinay waxyaala aad ku faraxday ahaan lahayd inaad na garab istaagtay ahaan lahayd gambuuts inaad xirato sida anaan u xirinay ee garab orday ahayd ma ahe inaad ambush intaad noo gasho aadna sugto un meel yar waxay kaa labsan yihin baan ka raadinaya inaga noqonin taragtadii aad hor istaagtay shalay berrina waan ku celinaynaa tafadal taragtadaasayto banaanka nooga mar iyo dhulka shaqadaan ahayn waa mahadsantahay.